dhibaatada xilligan ka jirta deegaanada dowlad goboleedyada dalka qiyaas ma lahan. Halkani waa degmada Xudur oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda dadka shacabka ee halkani jooga ayaa quus maraysa. Gaadiidkii qaadi jiray biyaha ee geeni jiray xaafadaha qaar ee degmada Xudur ayaa xilligan iyaguna ku dhow inay iskaga fadhiistaan shaqada kadib markii ay soo wajahday biyari aad u daran. Sidoo kale waxaa wehelinaya xoolaha oo iyaguna xilligani loo helin meel laga waraabiyo. Wadooyinka waaweyn ee degmada Xudur ayaa lagu arkayaa haweenka oo caaga dusha ku sita oo doonaya biyaha. Ceelashii ay ka doonan lahaayeen ayaa dhibaatooyin xooggan ka jirta. Kalarka biyuhuna way isbedeleen, dadkuna kama maarmaan. Qaar ka mid ah waxgaradka shacabka degmada iyo maamulka degmada ayaa weli diraya daqiiqo kala duwan. Ma cusdaane in eedhidahan inay qoda waddanka abaara ku jarta oo aan ku jare wageeg hatee amana baaqina beridkii awalka filandi waa isin yimu goob howlba han korna dhibkaasana ee dhahor dhaan meelka dhaga jaray walfeligaay amana baaqina sita tumo roob ku baad walfeligaay walaakiin dhahor ku biyaay aaga dhahor ku biyaay roobka dhahor ku biyaay hadiiba dhahorki saay dhahor ku biyaay dhahor ku saaro nadiif dhahor ku weele ini biidu ku halal ku yaaba biyogina isbedelen ay nagadeen wasaga nagadeen shalayba xayawaanaadka intaa orori hoob biyoy waraabeen walbadana inta ka bagtiya jaraan boqolaal dameeray si maragay tan sin din suriñi roblaanta sanadkan asa diidis ay roobnin dhoon dawladda Koonfur Galbeed wali ku codsaday ee riigantii inuu nin samay ee riigteel badan qafadaan ee riigteel dhammi lahaayeen lamadii kordhanaa biyo jeemasti maala korneefki waraabka ka dhamaday ileen dadkan walmaga karsada koraan wayba codsaday waliba aan la hadal wufud la hadal dawladda Soomaaliya iyo dawladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado dhamaantood wufud ka kooban waa kormeer suubiyan deegaamadan wala ku jira runtii armooye arin la koobo kormee way baaqan jeediyaan ani oo gargaar leen suubi deegaamadan wayba ka soona ilaa sida degmo degmada Xudur oo marka roob saldhigeen tahay degmada Tiyeglo degmada Rabduure iyo barakacyaashii oo maana tuulooyinka la ku barakiciyay oo nimankii ay diidkahay ilaa 15 km ee nimankii deegaamada ka koreerono dhibaato badan ka soo biyan ee dadkii oo dhamaantii oo ibaha ka gaheen ee magaalada Xudur yahay ka gaheen Maxmuudaad Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.